tahay. Qasaare kala duwan ayaa ka dhashay dabkan xoogan oo geystay intiisa badan qasaaro hantiyadeed ayaa barqanimadii waxa uu ka kacay suuqa xaafada Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shaqaalaha dabdamiska maamulka gobolka Banaadir ayaa isku hawlay sidii ay u baqtiijin lahaayeen kagana hortagi lahaayeen qasaare kale oo ku sii fida goobaha kale ee ka ag dhow halka uu dabkan ka kacay. Waxaa si ugu dambeyn ay ku guuleysteen daminta dabkan. Qaar ka mid ah ganacsatadii lahayd goobaha uu dabku saameeyey ayaa sheegay in uu baabiyey dabka ilaa iyo 5 goobood oo kuwa ganacsiga ah maadaama uu ahaa mid aad u xoogan isla markaana hanti fara badan ay ku burburtay. Meeshan dabka ka kacay saaka dabkaas oo ka bilowday meel Balberia oo tan lagu dilay dabadeedna u gudbay Bakhaar saloo yaqaan tukaan dabkaas oo khasaare badan geystay. Alxamdulillaah Ilaahay ama had iskale kullay qof kale haddii oo macnaha in naf kale oo ku dhimatay malaha, laakiin gaar ahaan hal qof aa ku dhaawacmay oo laba booyadood isku dhaceen dhadooda galay oo ku dhaawacmay. Alxamdulillaah dabkii waxaan dadaal iyo waqti iyo duubi aan ku bixino waa ku guuleysanay inaan damayno. Alxamdulillaah Ilaahay ama haddaas iskale qofkii hantidaas ka gubatay Ilaahay badal khayr qaba xisiyo. Intii kusoo qayb gashay gaar ahaan waqti ku lumisay kullay Ilaahay un baa waa og, laakiin saa la ii sheegay dadkii la soo horreeyay ii sheegeen wallaahi hadda halkaa ku sugnaa goobta dabka kaca waaye qoobta uu dabka kacana dabka soo ku bilaaday saa maqla gadaal ka imaaday dabka koronta ka cisay tan dhexe dheer maqayda ka cisay marka dabka qasaarihiisu waa qasaaro inta lagu soo koobi karin dukaamo weyn oo ganacsi oo gubtay goobo sidii kale ganacsi lagu horgaday oo gubteen marka hadda wax dhimasho ama wax dhibaato u geysta mala laakiin dabka qasaarihiisu waa badan yahay wax maanta inta lagu soo koobi karo ma waayo meesha dukaamo weyn oo raashin ku yiile teeda kale ta meel oo ganacsi kale ta yar maamuyna ku yiile marka hadda waa alxamdulillaah dabka waa la dambiyay inay dukaamada ganacsiga cadkooda ku yiile horta hal dukaan oo Bakhaar weyn ugu darnay cali yar dukaankiisa waaye dukaanka raashin weyn oo xaafadda ka adeegto dukaan oo buuxu ahay marka dukaanka hadda wax laga badbaadin meel oo indhaada ku arkiisid hadda dabka ilaa hadda qiiq soo socdaabo marka hadda wax dhibaato ma geysa laakiin meesha hantii ku burburto waa dareemi kartaa meel dabka kacay. Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay halka uu dabku ka kacay ayaa digniin waxa uu u diray shirkadaha bixiya korontada maadaama uu dabkan ka kacay koronto. Waxaa ii sheegay ka maamul ahaan insha allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegay korontada in hal hal gudooda lagu yeeri doono imaan doonaan ii sheegay degmada lana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka dhan. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka kaca dabka noocani oo kale ah waxaana uu dhaliyaa khasaarooyin kala duwan oo hantiyadeed. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.